abaara 10kii barqnimo ee maanta ayaa dab xoogan waxa uu ka kacay guri ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dabkan ka kacay guri ku yaala degmada Kaaraan ayaa waxa uu geystay qasaare hantideed, waxaana sida qoysaska guriga degnaa ay noo sheegeen in ay ka gubatay ilaa 40 jirgaan oo shidaal ah. Goobta oo dabka uu ka kacay oo ah guri ku yaala degmada Kaaraan ayaa waxa gurmad u fidiyay dabdamiska gobolka Banaadir. Ugu horeen waxaan wareysi la yeeshay aabaha guriga oo masiibadan ku habsatay, waxaana ii sheegay in dabkan uu ka kacay koronto guriga ku jirta, wuxuuna ii sheegay in uu soo gaaray qasaare hantideed. Adeer dhibaatadu waxay ii gaartay dab koronto saacad iyo doobiya bares isagyaalla ayuu ka qarxay dabka uu ka bilowday Bremo Post 1 qolkii bareeska iyo doobiya bareeska. Hadduu dabkii ekeeyay wuxuu u gudbay maqaasiinka ku xiga shidaal ii yaalay oo jirigaan iyo ku dhaansanaa iyo fuusaad waa ku idlaada asugana. Hadduu ka gudbay haddana wuxuu u gudbay guriga aan la dhisaayo agabkiisa oo macnaha oo sofito iyo shamendo iyo alwaax lahay waa ku gubteen asigana. Alxamdulilah dad meesha ma iga dhimanin, ilaahay baa mahadda iskale, laakiin wixii deeq aan lahay waa ku baabaceen saaka. Sidoo kale halka uu dabka uu ka kacay ayaa waxaa soo gaaray gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir mudane Abshir Maxamuud, waxauna sidoo kale gurmud u sameeyey qoysaskan dabka soo gaaray. Waxaan leenahay khasaarada dhacday saakay waa mid aan ka xunnahay, qadar ilaahay ku dhacday, ilaahay subxaana wa tacaala hawsa qaraan leenahay intay ku dhacday. Khasaarada sida aan ka warqabnay guriga waataa u jeedaan hadeer, alxamdulilaahi waa uun dabdamiskii waan helnay oo waa la damiyey guriga, laakiin hantidii intii maaragtay dabka uu ka bilowday waxaan isleenahay waa tan faraha ka baxday. Insha allah bedel khayr qabaan leenahay ilaahay idinkiis, isaguna maaragtay ay sheeg ilaahay subxaana wa tacaala shala siiyeen waa jooga. Haddana wuxuu noo sheegay oo anagu ka maamul ahaan inaan ka qayb qaadano aan diyaar u nahay waxyaabaha dhacay oo amtarifaadka oo lacagta ah inta ay la eg yihiin. Waxaan umaleynaa inuu 400 iyo lacag gaaraysa muxuu ahaa ii sheeg 10 iyo dhowr milyan ah oo shili Soomaaliya iyo 400 doolar uu noo sheegay. Hantida kale oo guubtay jiifafkii guriga yiilay iyo muxuu ahaa wixii kale intuu meesha yiilana way gubteen. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir mudane Abshir Maxamuud ayaa waxa uu baaq u diray in dadka degan degmada Kaaraan ay ka taxadiraan waxyaabaha soo dedejiyay dababka noocan ah. Khasaaradan waa wasaaro aan rabaaniyaho wax lagu talagala maahayn, inkastoo nala leeyahay saacad qaraxday ka dhashay dabka insha allahu tacaala, bal waa qoladii shirkadaha oo muxuu ahaa ii sheeg dabkan in la adkeeyo oo si oo safetygiisa loo adkeeyo insha allah. Waa kala hadli doonaa haddii ilaahay iraado insha allahu tacaala. Waa waxaan ku gudi jirnaa dabdamisna waa leeyahay gobolka Banaadir, hadda mid naga wada dhexeeya jiro degmooyinka dhan ka dhexeeyo. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.